وعنو ونكسن دا ودي كسولو مقال كينا مان سوحانو كشرح دونا غوز غوز كي كواد اي حلقاتي بغولي سيديداد اي تحانيه كلش عثمان داودي كسودو مقال كينا مانتا ايانو كشرح دونا مقال كا مقال كي كوري وحانو كفلان قيني او نكو سوكوبني وحياوها اينو كود داواني حال قدي بقولي تدواد اي تحانيه كرليش عثمان اما قنديقي عثمان سلام راهان تاسنا اي داودي الفرب بدان ايغا سو عصدين انان سو فلقايو حدا واحد وحانو كهالي دونا او نفسير دونا غوز غوز كا كواد اي حال قد بقولي سيديداد وحياوها اينو كود داواني اي مركاسي هادالة لنفسيني ايانو كهالي دونا ماداما ay dadka badan kooda aysan fahmeynin waxyaabaha markaas lagu hadlayo waxaanu sheegi doonaa waxyaabaha lagu hadlayo ayaanu fasiri doonaa insha Allah muqaalka muqaalkiisa xigana waanu ku falanqeyn doonaa halqada markaas waxyaabaha dhici doona kor laakiin waxaan u baahanahay inaanu faano hadaladii goosgooska aanu ku daawanay waxay ahaayeen daawada ku soo dhawo muqaalka hadii channelka ku cusubta ino subscribe garee muqaalkan ino la garee aad baa u maasanta midaas waan kaaga madcelinaa tiina gali muqaalka kori ku saliya xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam waa midkiina shafaac qaad doona maalinka qiyaam haddeerna si toos ah aan u galno maanta marka muqaalkeena maanta waxaynu la soconaa halqadii hore inay ku dhamaatay markaasi Uusmaan oo markaasi qalcadii ina gool ku sugan isla maraantaasna afduubtay gabadhii Alice Shegeheed si uu ugu daro wiilka uu adeer ku yahay Actimor waxa uuna dhahay markaasi een waxaanu idin ka wacnay dhamaantiina een arooska wiilkan adeerku ay Actimor oo Brito dhici doona waana shahiidkii ku geeriyooday ina gool ee Gunduz Bay wiilkiisa oo Uusmaan markaasi asaga arooska laga macsuumin isaga ayaa waxa macsuumis hadal noocaas oo kale ayuu ku hadlay hadaba si toos ah u galna goos gooska waxaa lagu bilaabay marka een hadal ku goorey waxa iska leeyahay Asmahan oraad u goorey de Asmahanna waxay ahayd markaasi Uusmaan qaladka ugu yar ee uu galo ayaan u ku dhiman doonaa markaasi maxaa yeelay Uusmaan hadalka waxa uu ku fahmay ee seefta ayaa wax lagu faansinayaa hadal noocaas ay dhisay markaasina waxay ku fadhiisay kursigii qalcada ina gool ee ninkii Gunduud ninkii Turguud ahaa loogu talagalay ayay isaga fadhiisay waxay doontay inay sheegayso Turguudna dhinaceeda ayuu markaasi taagnaa waxayna oranaysay qaladka ugu yar ee Uusmaan uu galo ayaa loo dili doonaa hadalna waxa uu ku fahmay intaan ka dib Uusmaan waa in seefta markaas wax lagu faansiyaa oo xilligi aanu hadli lahayn anigii Uusmaan waa ay dhamaatay ay leedahay waa xilligi seefaha ay hadli lahaayeen oo dagaal ayay doonaysaa inay Uusmaan markaasi ku qaado naagta lagu magacaabo Ismahan waana abeysada cusub ee tahanaha markani ku soo biirtay kadibna waxaanu aragnay Marwa Bingi oo gabadheeda raadinaysa Alshishik waxaanu la soconay Alshishik inay hore babaala u soo wadatay isla maraantaasna waxa ay ku sugantahay Alshishik markani iyo Nishir waana haween madow kadibna waxa ninkii lagu magacaabay Octam oo gabadha dhalay ayaa waxa uu yiri ma doonayo inay dhigina daadiyo dhiga walaalahayga ee waa inaad iga hor leexataan gabadheeda ayaan u baahanahay sida uu eegtay markaasi waxa uu hortaagnaa Bala iyo Malhun iyo Aisha oo haween ayayna ahayd meeshan iyo Shahiir ayay ahayd ciidamadii Uusmaan iyo waxa iska hor imaadeen ciidamadii markaasi uu watay ninka Octam aha inkastoo Octam uu doonayo in gabadhiisa hadii uu gursanayo ninka lagu magacaabo Actimor asaga wax dhibaato uusan ku qabin laakiin Marwa Bingi ee ay tahay qofka dhibaato ku qabo Bingina hadalkeeda wuxuu ahaa oo markaasi oranaysay dagaalyahanadeeda qofkii in soo hor istaago inay dishaanba oo waxaan doonayaa gabadheeda inaan halkan kala soo baxo dadkan in xoog ayuu ku haystaan ciddii idinka hor timaada qodda ka jarabay tiri naagta lagu magacaabo Bingi kadibna waxaanu si toos ah u aragnay markaasi Uusmaan oo la kulmayo Ismahan qalcada ina gool ayayna markaasi ku kulmayeen hadaba maxaa dhexmare Uusmaan ayaa markaasi waxaan arkayna isagoo dhahaya dhulalkan aan qabsado idin dhiig ayaa igaga daatay hadii la doonayo inaan dhulkan ka baxana sidoo kale waa inuu dhiig daataa ayuu yiri markaasi Uusmaan isagoo la hadlayay Marwa Ismahan hadalkii Ismahan ayaana ahaa markaasi waxaan doonayaa qalcada kara jahisaar iyo kulo jahisaar iyo biljigba dhammaantood inaad anigu soo wareejiso waxaanu arkaynay iyadoo calankii Uusmaan markaasi laga dejinayo oo calankii dowladda salaajaqada lagu surayo meesha Uusmaan hadalkiisa ayaaba ahaaba haddii aad doonaysid dhulalkaas aniga aan hore u qabsaday dhiig ayaa igaga daatay haddii aad adigu doonaysid waa inuu mar kale dhiig daataa oo micnaheedu tahay kugu soo wareeji maayo ilaa dagaal baan ka xiga arrinkaasi kadibna waxaanu aragnay Marwa Malhun oo markaasi baala la hadlaysa iyadoona markaasi oranayaan kulay Malhun laftirkeed markaan canbuurbireedkii dagaalkana waa ay gashnay dagaal ayay diyaar u ahayd sida inoo muuqatayba waxayna markaasi oranaysay hantidan iyo dhulalkan oo dhan inaga nafteena ayaa u hurnay kaliya ta waxaa qaadanaya qofkii naftiisa u huraa oo kaliya ayaa markaasi qaadanaya
kadibna waxaanu aragnay Usmaan oo markaasii hortaagan Marwa Asmahan iyo sidoo kale Turgut qalcada Ingool inay dhex joogeen u badi Usmaanna markaasii waxaa la horay keenay warqado iyo waxyaabo inuu sahiha loo baahnaay si markaasii uu u soo wareejiyo dhulalkii asaga laga rabo inuu wareejiyo sida Kuruji Xisaar iyo Karaji Xisaar iyo Biljigba kadibna Usmaan inta safety-si soo qabsaday ayuu waxa uu ku dhuftey miiskii horyaalay kadibna waxa uu oranayay hadal u dhigma sida tan haddii aad doonaysaan inaad dhulkayga idin kaga tago ha ku riyoon inaad dhulkayga cidna uga tagi maayo aniga oo macnaheedu tahayna dagaal baan diyaar u ahay dhulkaygana si nabada idin kugu soo wareeji maayo ana meel cidla iska soo istaagi maayo oo Usmaan waxa uu ku fikirayaa dhiiggii dagaalyahanadiis ku soo daatay dhulkan in beben looga qaato ayuu ka soo horjeedaa kaasina waa asagii lahayba haddii aad doonaysaa inaad dhulkan ka tago cidna dhulkan uga tagi maayo aniga ee anigu unbaa iskale waxaan leeyahay waana sababtu marka hadda keenaysa in Usmaan uu ka goosan doono dowladda Salaajiqada halka Ismahaana ay ku amrayso ama ay sheegaysay bayn Usmaan uu markaasi caasi u noqday waana sababtu yareysa Usmaan hadda kadib hadal wax ku fahmi maayo ee waxa uu wax ku fahmayo oo kaliya tii waa sayf hadalada ugu door karoona ee lagu wada hadlay goosgooska dhammaantii inta ayuu ahaa insha Allah muuqaalkiisiga ayaanu ku sharxi doonaa waxyaabaha halqada soo socota dhici kara ayaanu ku saadaalin doonaa marka loo eego hadaladii aanu ku daawanay goosgooska daawada intaan ku kulmi doono muuqaalkiisiga waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.